خلاف هو إسكدعه عرب يدان بابا إن إسكدعه لو بيروضة ولا رضو المسياد اللي دهاتين كل ما مقع محمد سياد وقاعدين هو المغلق لكن محمد سياد طيب يقول رئيسة إن وكي عقل كينا كورونا لها دور بلان دلو ريان دير هاي اللوبين إن وأقوم مقع عن برتاي يسكر ويان وأنا ما تنتي مضاها ومضاها قبل كسنة كمان لقالوا هو كبر ناين ماشى الناقوح ما يدوا عقل كي وجوه وهلي وحي هيدان أجابه رسمية قيادة أنت أصوب بلود ما كنت inta soo sanood baan ka yaan waliba ku jiraan qaalay markii ugu dambeysana eed baa la saaray waxay dal loo saaray ciidan baa dharkeen geeyay joogay ciidan ka soo kaxay baa leeyin ciidan ki dhumay joogay baan ka xayna san ciidan ka soo kaxayna halkii baa loo soo dhaafay dekedekan baa laga dhigay waxa la yidhi way ogaayeen baa leeyin طاعة وانو هين أو دك عيد عيد خاصك حيا الله هل لقى في الله بقول وقف يا دي مشي يا دين تيان يوان داو عنو غري مقالة الله مقالة ردو ما يو دم تاعنا وي بابين هذا وين شيء هل في إم سحال قف أغنو غري إم سعرورة هي أغنو غري سيبا الأورانا يا أغومي وقت عسي ما أنت اللي شيء أغومي سيبا الأورانا waan tagnaa ceegaag oo hagar iyo aan iyo aan ya hayaan aan waxa la yiri waa kuwa ceegaag digay oo waxa u hilanayaan hayaag doorta hadaan ku sii deyno hagar uu baabin lahaa magaaladana uu baabin lahaa hayaagna uu baabin lahaa markaa horta ka jilic sanaynaan ka ilaalinno ka weynino inuu xoog saaro taa way hayaan يا انا كلا يلالنا وي هاي وانا كلا تشوچين مكا ان سدا سان مكا مكا ان الهي لو سو غمو ولا نو سو غاريو نبدي ولا دلي waxa ku xugtay tan hadda aan joogno waba arrimood ba ka dhacay fulaxantii ma mooga waxa lan lahaa waan garan waan fahmaya wardoon badan baa leen oo walaan xamanayay laakiin waxa doonaya xanta inaan meesha ka saaro sida kuwaas oo kalena anigu daacad baan u hayn waxaad nagu xamanayseen ugaadhi haddaad tiin jaamac siyaad aan kaftama hadaba hadaa diyo gashii kaftag waqtigii nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam ee muhaajiriin iyo ansaar baa la kala ahaa dadkii xagaa ka yimid maka ka tagay muhaajiriintii bay ahaayeen dadkii loogu tanaa ansaartii bay ahaayeen annagu markaa xagaa ka nabi jaamac siyaad baan soo dhaweeyay jaamac siyaad markaa annagu muhaajiriin ansaartii na soo dhaweeyay ayaa way inma yahay ahaayeen iduguna markaa waan geeskaadna gelisay markaa aad inaad taan nagu tuuntaan garbaa u leedihiin laakiinse ma aha runtu ma kay tahay oo dhex baan idii ahayd laakiin halkaas unbaa tix raacasaane horta ogaada imika saas siduu inoo koora lahaa madaxweynaha wuxuu ku lahaa reerkaygii way yimaadeen waana diyaar waxay ka doonayaan waxay xaq u lahaayeen bay iyagu ka doonayeen ku lahaa waka maqlay taas madaxweynaha ku lahaa ina idinka muuqataa si wanaagsan waxa uu sheegay ma wasiirkuna waa ina idinka muuqato waa si ayaa loo baahayo waa si goorti dhawayd la idin lahaa ee dawladdu ma yaa soo qaadin ee baasha horta idinkuna hoos u daadajiya wixii idinka maqnaa markaa ka tagteen walaalkiin oo jaamac siyaada hadday dhaxalkiin idin sii hayeen ma dambi bay galeen ilaa kolay cid u baa qaadan lahayd anaa wixiga hadday yidhaahdeen
dambi may gelin way walaalkiin bay ahaayeen horta taan ogaada halkan magaalada waa dhacday fiqishin bay dhalan degan nimayo hadii fiqishin la idigu sii daayo qarar kama tuqeynaya lama baa laga hadlayaa laakiin mid baa lii sheegaya anu wax ka tirsanaa saraakiishii sare ee dowladdii maxamed siyaad barre ila maxamed siyaad barre markuu tagayna xagaasaa joogay anaga sanantay jubaan ahayn waxaan idin sheegayaa xeerka dhulbaanta la yiraahdo aad baa loo laayay waxaan ku odhi nimankii saraakiisha ahaa dee marka daba anaga wayna laayay xoog baynu laayay aryadoo iyagoo kun nin dilib ay ku dambaysa aniga laakiin waxaan ku dhawaan maxaa u laynaysa nimanka waxaan mar raaxaanta way socdaan waadana dhulbaanta hab may dhaafeen ayna habar may dhaafeen qolada xamar ha qolada xamar war maxaa u leenaysan baan ku leenay laba arrimood bay noo sheegeen saddex bay ka dagaalamayeeno kuwani dhul bay nala leeyihin kuwani ba dhul bay nala leeyihin bay yidhaahay kuwani mar raaxaanka iyo majaarteenka iyo dhul bay nala leeyihin kuwani ba dhul bay nala leeyihin maxaa noo keenay bay yidhaahay hal shay daa baan hadda ahay oo ma yari wax badan baana dhibaato u soo joogay kuwa waa jeeri kartaa laakiin rag badan oo xabar idiga jooga waay arag ah oo qiimalaad iga dhiman doona ogaada taan ogaada ku talagala abyan baa ku jira ragii la laayay waxaa ku jiray muuse yuusuf baa ku jiray rag badan baa wiyaa ku jiray kuwan waxa eegine xamar dee la dayn maayey raggaasi eega iyagana qiimaha leh inaan xun oo jaahili oo la dilaayo aanu nin qiimo leh oo sidaa abyanoo kalaa aanu baabin marka waxa weeye waa isku waad su dhasheen waad ku dhex jirtaan hadday fidmo yihiin iyo haddaanay fidmo ahaynba awalba waa wada nooleedana wada noolaadaan ilaah arrintan qaboojiyo laba reer ee isdhalay oo reer cilmi iyo fiqshan heshiisiya inaan taranaydo ilaah aad baan idigu mahadnaqayaa axmed maxamed xasan ayaan halkan isku aragnay anaa ku xidhay meesha la yidhaaho caynaba waa ka candiid baan idhi markaan xidhaadnay halkan aan isku aragnay maanta halkan barano waana ku heshiinay intaana waad iga cafinaysa ilaa hadduu idhaaho maantaanoo le beri qabri haddaan jirtagno intaana waad iga cafinaysa laakiin saanu xagga wanaagsan mey maantana way naga heshiinay waan ilaahay hadalayaa nimankan ugaadhiyaha dowladda iyo dhulka waxbaa ku leedihin xaggaana waa jirtaan waan madaxweyne u tartama oo madaxweyne ku-xigeen u tartama oo baarlamaan u tartama oo dhulka waa nala leedihine halkaa hayd niyada nasiiyo xaggaa markaa tagtaan majaarteen baa jooga halkan waad la baadi kartaan annaga laakiin halkaa rag idaan baadayn baan jooga rutaan isku sheegnay laakiin annagu waa gabananna war sidaasa idinku badanaa sa xagga soo jeesto waxnaala qaybsada wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.